وجارية كيب تاون واحد دقيقة يعفلة وانا سرد قرد الشرات مركا وحرمنا هدي له إذا أنا جو إنرجي قاس لا إن أساس وجود يار قرونه أوكي برنامج كبر كان قصير نقله وعرب محمد عبد مال السنكا قدومية محمد عبد مال السنكا أيرون ومرو جروم الجيد أنا جا قدومية قدومية سودوي سودوي قدومية وبيه نستعين على أمر الدنيا والدين قدومية قام قابضة مدحت جاليتها dhalinyarada ganacsatada aqoonyahanka gabdhaheena waxaan idin leeyahay dhamaantiin iyo marti sharafta kale nagala soo qayb gashay xafladda tan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu bacda taxiya waxaa caawa sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo xafladda sanad guurada shanaad ee maamul goboleedka ama dowlad goboleedka hirshabeelle ee caawa aan maalinta nasiib ku yeelanay inaan halkan ku qabanno waxaan leeyahay marka ugu horeeyso hambalyo Hirshabeelle shacabigaada meel kasta ay joogaan waxaan ugu hambalyeynaynaa maamulka iyo maaratay iyo madaxda kaleba oo reer Hirshabeelle talaabada horumarka leh ee ay qaadeen ayna u qaadeen dhanka dimuqraadiyadda waa maamulka kaliya ee ka dhacday doorasho madax bannaan ee daahfuran إنه والبوت تمرت هذه قريب له والحمد لله ثم الحمد لله ما علمي هو وحال ده هاي هيرشبيل لما حاكو ده هاي لكن هيرشبيل ما شاء الله ويكسر ما سدنا شيء مش لقى سجى وانا ما مل قبلت ككلية أقول رجى حبلي سنة تردا سؤال ما يستر وعي وحالنا نشتوك كلا سنة تردا يكون قول استي سؤال وهذا وحالنا هم بلي هذا لنا ذكرى وحال ذيك سجى وحقبت jaaliidda Soomaaliyeed ee Hirshabeel ka soo jeeda caawa halka fadhido waxaan rabaa inaan kula balamo waxana waxa laga rabaa maamulka iyo dawladda laga rabaa inay qabtaan waxana anagaana halka rabaa inaan qabanno mid aanan halka rabaa waxay tahay inaan mar walba u dhagan uglaano waxyaabaha ka dhacaayo dawlad goboleedkeena waxa imaanaya abaaro waxa imaanaya fatahaadyo maalin walba waxaan ka naqanaa marti ayaan ka naqanaa ayaa South Africa tala yimaado ayaa shakhsiyaadan shaqo ku lahayn ayay u maartay u abaabulan hawa inay maasha shilimaad u aruuriyaan insha Allah ta'ala waxaan ballan qaadaynaa marka daana reer Cape Town sanadka wixii ka dambeeyay inay sadci doonin ee aan sameyn doono gudiga ka hortaga abaaraha oo hortagi doona gudiga hoostagi doona gudiga abaaraha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle insha Allah ta'ala sidoo kale dowladda waxaa laga rabaa iyadana inay ka soo dhalaasho Hirshabeelle waa meesha kaliya ee Soomaaliya ay ka nooshahay aanaynu ka maarmi karin ilaa Muqdisho waa Hirshabeelle Soomaaliya inteeda kale waxay ku nooshahay Hirshabeelle Ilaahay wuxuu siiyey kheyraad wuxuu siiyey bad wuxuu siiyey biri wuxuu siiyey wabi wuxuu siiyey wax soo saarkii uu siiyey waxaad moodaa laakiin dadkii inay gobolada ka soo wada tageen ay soo galeen Muqdisho wada galeen kullu shay yarjuu ila asli aniga waxaan ku noqon doonaa insha Allah mustaqbalka degmada Runurgood ayaan ka soo jeedaa aniga iidan u noqon doono xubinka ah waa Hirshabeelle waxaa markaa anaga waajib nagu ah marka in aan dhammaanteen aan dib ugu laabanno aan dalkeena wax ka dhisanno haddii la leeyahay guri waxa dhisan waxa waa guri ceel ah dhisan waxa dhisan waxa meel kale aysan dhisnayn waxa waa cadeyn lixii ee aysan dhisnayn roog ceel ah waatan wax ma anaga dhaxdeena waaye waxaa markaa dhalinyarada ugu baaqayaa maadaama odayaasheenu aan gabni hawlahayni inaad u soo jeesataan beerihiina iyo dhul daaqsimkiina inaad kaga faa'iidaystaan xoolaha aad dhaqataan sidaa darteed waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo leenahay meesha caawa hadal badan kama furra waxaan leenahay Hirshabeelle ha guuleysato Hirshabeelle ha guuleysato waa istaagtay ha u socoto istiriid aan leenahay anigoo ku hadlaya codka reer Hirshabeellena waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto laba dhambaal meeshan hal waxaan u dirayaa walaalaheena reer Lascaanood talaabada aad qaadeen aad iyo aad u xambaarahayna haddana reer Hirshabeelle jaaliidooda aad iyo aad naga xunahay waxaan leenahay reer Koonfur Galbeed ayagana inallaah maca saabirin sabar muujiya Soomaali weynta inteeda kale ayaa maartay idin duuban Hirshabeelle idin taagan annaga idin taagan insha Allah ta'ala waxaa kale rabaa inaan kaga faa'iidaysto baaq halkan walaalaheen galmudug waxa waya haddaan maartay midig jumciin ma laha haddaan bidixdu aysan kaabin Hirshabeelle kaliid waxba ma naqan kartaa haddaan maartay Hirshabeelle galmudug aynan iyada naftigeeda aysan labad ahayn waxaa lagu baaqaynaa walaalaheen galmudug waxyaabaha maanta soo socda waa arkaynaa waxaan codsanaynaa marka anagu ah reer Hirshabeelle
إن السياسة دي نسولها قلين إن اللي ذكر القيبين إذا ما دل الله يا مقدس أتى الله قادة ديال لقوم مشي ورهم مرانو نل كام مرانو بل عدا سيم مرانو جوا رسيم مرانو أسي حالو فيانو هذا الدعاء دي هو لكن مركي وجدتك اللي قل لي هاي مركي وجدتك اللي قل لي هاي وان قرر كنا مركي وان كعصينا مركي والهن إن يقرتان مصلحة دوضة علماء دوا علماء دهني شل أيجا مش أمني هاي وان تاجر سن هاي لكن كمال يدين قسمي هي تلاكم اليدين هواي مملكة هي هاتي هي هاتي لما تعدون هواي مدعوين ناس نحن باقي ناسين عنك لذا غور غور إنه معناها ورنك أكره هاي إنه لك وديك عصينا إن شاء الله تعالى وحن رجينا إن شاء الله تعالى سنة كسنة كيسة يرشى بي الله إنتان كتيبضا كلامات والمرسن هديتها حق وحبار الشدة هديتها حق عافماتك هديتها حق الدفاع رنت عيد ماذا لقول شيء يا سوماليا ومال بلقينا وهرشى بي الله ما توحان لك سنة يقود بحث الشيخ نور بقوله عيدا الأتقي سدح يا أفر ما ينتك لو حنقدر هرشة بلين نقدن مركا إن شاء الله تعالى واسوكم يا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته هرشة بلقول هرشة بلقول إلهي مارتي مشيت عشاء الله قاسيو